Soomaaliland gaadiidka dawladda waxa jira in ay qaar kood shaqeeyaan waqti aan ahayn shaqadii loogu talagalay. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga hortagtay hay’adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland. Guddoomiyaha hay’addaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaan xafiiskiisa ku booqday, waxaanan marka hore weydiiyey bal qaabka ay arrintaasi uga hortageen. Hantidan inay iyagu leeyihiin, dadku inuu leeyahay ma aaminin weli. Ninka wata inuu leeyahay ama darawalku ama ka mas-uulka inuu leeyahay bay dadku weli aaminsan yihiin, ayay dadkeenu aaminsan yihiin. Waana wax lagu soo barbaaray oo hore umaynaan arag ama dadka horeda loogama dhaadhicin inay iyagu leeyihiin hantidan. Marka lix gaari oo nuhooyina oo ay leeyihiin shaqaalaha u shaqeeya ama xafiiska u shaqeeya, laba nooc bay gawaridu u qaybsan yihiin: gawadi safarka loogu talagalay oo four wheel ah, iyo gawadi adeega magaalada iyo shaqaalaha loogu talagalay oo nuhooyina. Gawadida four wheelada ahi waa 8 gaari, qaar gobolada jiraan, qaarna halkanay joogaan. Baabuurta nuhooyinka adeega magaalada loogu talagalayna waa 6 gaari. Hadii jeer baabuurta magaalada wareegta waa baabuurta shaqaalaha dowladda oo dhan, waa baabuurta shaqaalaha u adeegta. Way dhacdo, waan arkay baabuur maalinta Jimcaha oo kale mas-uuliyiin dowladda dadkoodu suuqa sariwada kaga adeeganayo oo 6 iyo barkiyo 7 iyo sariwada taagano quraac lagu soo doonay, anigu dewaan waan arkay. Baabuuri wataa kuwan wax ku dhejinina waa kuwa shaqaaluhu. Waxaan ku xisaabtanay qofka u dambeeya inuu gurigooda gaari karo 3 galabnimo, labadiiya barka inuu gurigooda gaari karo nus saacaan intuu darawalku soo wado ayaan ku xisaabtanay. Marka sidaasaanu dabada ugu dhejinay gaariga. Aad aragtaan 3 galabnimo wax ka dambeeya isagoo suuqa maraya, hana lagu soo wargeliyo. Mushkiladda naga tim waxa weeye, dadku waxay u haystaan in aanu ka hadlayno gaadiidka dowladda oo dhan. Gaadiidka dowladda intaanu ka hadlayno mana xukunee, anigu baabuurteedu ma ka hadlayaa, intan xukumaanada waa kuwayga. Guddoomiyuhu geesta kale waxa uu telefishanka u sheegay inay jiraan dad arrintaasi ku dhaliirsan. Waan arkay dadkeenu sida u fikiraan, maan fahmin. Qaar li madaxweynuhu iska dhaadhicinaya iyo qaar le hantidii dowladda kale muxuu uga qaban waayay suuqay marayaan, iyo qaar le isagaa kiisa wata iyo kiisba mid dowladba watay, wax noocaas waan arkay. Waa garaadkeenu halka uu gaadhsiisan yahay bay taasi ay tusaysa. Xataa haddii la yidhaho madaxweynaha hantida iska dhaadhicinaya, madaxweynuhu isaga xilkay dhiibtay. Marka dembi kuma leeyahay haddaan dee mas-uuliyaddu ii dhiibtay aan dhaho mas-uuliyaddeedii dhiibatay, dee ogaado halka ay sidaa tahay. La qaranku ummadu dhibba ka mas-uul yahay. Gaadiidku waa gaadiidka noocaasa. Waxaan ka faa’iiday hadda intii maalidhowta arkay social media la wadoodo gaari aanu leenahay, waxaa lagu dhejiyay meesha lagu dhejiyay suuqa la marinayo. Waxyaalaha afkaarta dad ka faa’iida waxaa ka mid ah, haddiiba gaadhigu laba dhici karta saacadda wax ka dambeeya shaqo loo diro, waxaa lagu garanayaa waa dhab. Xataa ciidanka nabadgelyada waddooyinka waan ku wargeliyay baabuurta noocaasa haddaad aragtaan saacadaha wax ka dambeeya soo xeradiina ku xereeya oo xereeya. Marka waxaa iiga soo baxay dad ra'yi runtii fiican oo ah warqad hala siiyo. Marka runtii waan qaatay ra'yiga, gaariga aan u diri doono ama aan isleena u dira shaqo wixii 3 ka dambeeya inuu warqad sito. Dadaalkaasi dheeraadka ee uu shaqadiisa geliyey guddoomiyaha hay’addani waxaa ku abaalmarisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Shahaadada halka taalla waa shahaado wasaaradda hawlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay isiisay oo igu siisay sida gaadiidka dowladda aan u ilaalinay. Runtii anigu dad kama sarreeya dadka, ninka wasiirkiina dad kama sarreeya, ninka guddoomiyaheedina dad kama sarreeya. Waa qof caadiya oo xil loo dhiibay oo xilka lagu tijaabinayo, lagu eegayo, ilaahayna ku eegayo. Runtii aad iyo aad uga naxa markaan arko gaadhi dowladdu leedahay oo 9 habeenimo ama 8 habeenimo kabar qaad
horyaal oo darawalkiisina kabarka dibadiis ku jiro oo ku qeyrayo ama mas'uuliyiin darada runtii darawalladeena gudoomiyuhu hay'adaha kale ee dowladda ayuu ku baaqay inay ilaaliyaan gaadiidka sida hay'adiisuba u ilaalisay waxaan dee odhan lahaa waxaan ummadda lehe cid waliba waxaad ka mas-uul ka tahay ummadda aynu u ilaalino qofna meesha joogi maayo walga joogi maayo laakiin waxa ii magacday inaan kaga tago magac wanaagsan gudoomiyuhu telefishanka sahan waxa uu sheegay in gaadiidka dhibaatadu ay soo gaadhay hay'adiisa ku badatay hase yeeshee arrintaasi ay kaga hortageen sidan anu markii ay nagu badatay baabuurtan ka wada shaqeynay dib wuxuu soo wada noqdeen ay hawshooda nagu badatay markii dib go'aan baan gaadhay ah qofka darawalkay gaadhigu isagu wax gaadhsiiyey ee foolka leeyahay ama isagu sababta leeyahay inuu isagu sameeyo dhowr shaqaale markii sidaa yeeleen ee ay sameeyeen mushaarkoodii laga jaray runtii qofku mushaarkiisu ilaalinaya isagan gaadhigaba ilaalinaya mushaarkiisu ilaalinaya gabadhida waa noo nabad gashay dadkiina mas-uuliyiin bay noqdeen qofkii intuu gaadhiga duqeeyun baa loodhan halkaa lasoo dhigaya loodhanya gaadhigaas ama gaadhaa duqeeyay ama gaadhuu jiiday ama waxbaa ku dhacay ama nabar ruu leeyahay marka halkiibaa lagu ilaawayaa hadduuse qofku og yahay in mushaarkiisa laga jaray isaga lagula xisaabtamayo ma samaynayo marka horeba uu ilaalinayaa faasna ku socon maayo sixunna u socon maayo wada xunna mari maayo waxa dhacday waqtiga raagood in laysoo sheego gaadhi nambarkiigu ku qoran yahay oo hay-adeedu leedahay oo wadada si xun u maraya ama baabuurta jiirjiiraya runtii waa waxyaala halkaa u joogaan kula hadalaa halkaa waa adiga maraya halkaa maraya halkaa maraya sidaa u soconaya gaadhiga sidaa ka bedel ama jooj ama toos soo noqo imika ayaan laana batri koosaar maxamuud telefishanka sahan hargeysa